كونتينر كي هو رد الله عنه وهاي ودت كي لوقا بتمين اللي لو ذاقين كونتينر كلا بعضنا هذا شعب كسومالي وقاعد لا يهين الله عن محات لا كونتينر هذا سيد الله تسوى عندك كلا الله تسوى دت كي هو جي هلا جي غرحيه سودتشي وهدي للدنيا يا شعب كوين آمنا هدي كلا شكل وحنا قنسا كونتنا اللي دي لتضباطنا اللي دي لدي على سلو ذاقين تيرك سومالي كنت أنت واجن عستدين هدي اللي رامرك جن عستها سودتشي هذا مرك ما جن عستدين ورد ما دمبيلياله waxa raba eedaysanayaasha daalimiinta iyo ganacsatadeena wan wanaagsan in la kala saaro hadii hada dad lagu daba jirana waa lagu daba jiraa waaye balse container ka hore dadkii lagu qabtay ilaa hada ma la wadaagin ma waxa la doonayaa in dad kala banaanka laga soo qabto shacabkeena aan dibka geysan la soo qabqabto waxaan la hadlay waa hay'adda nabadgudda iyo madaxda media ee maatay xukuumadda ka socda waxa loo baahan yahay ummada Soomaaliyeed wax muuqda in la tuso wax muuqda loo baahan yahay anow waxaan la soconaa daanay shacabka Soomaaliyeed in waxa weey dad la qabto aan maxkamad la keenin hoos laga sii daayo kuwa kale oo dambi gelin lagu bedelo si ay sataas u dhicin oo wax walba cadaalad iyo run u ahaadaan waa in la wadaaga oo wax walba aan aragna cid walba dambi gelin lagu qabto waa in la tusaa ka bacdi baaritaan ha loo galo xabsiga ha la geliyo hadii kala macna ma sameeyneyso container la qabto waa loog yahay cadaw khawaarijta inuu san meel kale wax kala degin dadka dalka iyo boorada wadanka oo wax kala dego dadku waxay ku doodayaan nin container laga qabtay container labaad kuma soo biimeeyeen dekedda Muqdisho dekedaha kale geelahaayeen iyo meelo luqluqya maali ilaahay keenay dad la qabtaa leeyahay dadka la qabtana hoosa laga sii daayaa maxkamadaha lama keeno anagu ma rabna wixii hore wax ka bedelana rabnaa dadkii dambiga lagu helay waa in nala tusaa wacad uga ummada Soomaaliyeed waa inay arkaan containerka hadii la soo bandhigaayo weyn ayagana lala arka waxa la la wixii dulmiga la wadaa hadii dad la qabtay dadka Soomaaliyeed raayay ku jira ayay wasaaradu ka hadlaysaa dadkeena waxay maanta wax ku fahmaan in wax la tuso ituso ay taabsi containerka waa tusteen kii koowaad iyo kii labaadba dadkiina tusa si degdeg ah waliba dadkeena anagu u baahanahay muhiimadeena containerka waa hadii la qabtay waaba la qabtaba muhiimadii laga lahaa containerka ciidamadii qabtaa kuma hadsan waa anagu waxa weeye ciidankeena dadaalkooda iyo juhdigooda meel cidla ka soo qaadi mayno waa maatsan yihiin containerkii waa la qabtay dadkii aan u baahanaa anaga dadkii aan u baahanaa in la tuso hadii kale hada wuxuu micna ma sameeyneyso container la qabtay containerkii waa lagu farxay dadkii aan sugeyni kii labaad la yimi kii labaadna waa kan aad laana timaadeen dadku marka waxay leeyihiin hata waxa weeye meeshaan dawladdu ayada containerkan soo degsatay ayadaana waxa weeye aha moqtay waxa loo baahan yahay in runta laga hadlo dadka Soomaaliyeed wax caadi u baahan yihiin madaxweynuhuna wuxuu balan qaaday cid laalay cidii wax musuqmaasuqaysa in la keenayo anagu hadalkii madaxweynaha ku taagnaa aha cid laalay cidii musuqmaasuq iyo dhibaato umada Soomaaliyeed ku haysa si laayfa u daawaneysaana madaxweynuhu yiri maxaa ka qaldan xukuumadda iyo nisa ilaa hadda waxba idin kama hayno madaxweynaha ay ka dacsanaa wuxuu yiri si toos ah u arkaysan tooskeen sugeynaa anaga in la tuso maali ilaahay keenay container la qabtay waxaan u fahmaynaa 7 la dilay container la dilay isla wadaagin wasaaradu markay sidaa waa hadlayda difaacimaysa qawaarijta balse wasaaradu waxa ay doonaysaa wax laala wixii musuqmaasuqa dulmiya halaaga dib u dhaca wixii dadka Soomaaliyeed ku haya in la wadaago oo dadkeena ay daawadaan oo arkaan sida containerka loo qabtay dadkii la qabtay in la wadaagaan doonina cadawga ummada Soomaaliyeed aragno hadda labadii container waa idin ku qaadanay dallaan containerka saddexaad dallaan hana la wadaaginina marka sida ay wasaaradu u hadlayso dawladda ka hadlimayso balse shacabka Soomaaliyeed ra'yiga ku jira ayay idin la wadaagaysaa si ay u qaadataan oo u aqbashaan runta dadkeenu maanta ay tuso itaabsi iyo wax ku fahmaan waxaan ilaahay madaxay haddaan is ka socotaan iyo haddii xukuumadda ka socotaanba la imaada wax muuqdo cad laamaha booliska ee amniga suga cidii amni darro lagu qabto dadkii la wadaaga idin kale waxa loo baahan yahay cidii amni darrada lagu qabtay ila dadka la wadaagtaan ha shaqo fiican waa la qabtay shaqada la qabtay la duri maayo dadka Soomaaliyeedna waa ku amaanayaan balse waxaa la rabaa wixii la qabtay dadkii loo qabtay in la tuso si aan hadhowdi qalad u dhicin oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo qalad gelin oo dambi gelin aan lagu ciqaabin qalad dad kale geysteen sida maxkamadaha iyo garsoorka iyo xabsiyada dalka ka jirtaba marka ay sida wasaaradu u hadlayso waxay ka hortagaysaa in aan dad Soomaaliyeed oo aan dambi gelin loo soo qabto oo maxkamadda loo keeno
إني دمبيجا قالين مركب واحد الرواسي دتك سو مالي هو أركع وحي غلط كان قالي إن بناك الله كيونه مدة كله هدي اللي راجع عصته هذا جن عصته ده إنه دمبي مجالان جن عصته ده إنه واقع عصدان ومدة سو مالي يكوت عن تامانتي سو مالي هو هرمك كسعودة أيضا بربورسن كسعودي ee wax walba ay taagan yihiin tiirarka Soomaaliya ku taagantaa waa ganacsatadeen hadii la yiraahdo marka ganacsataas soo dejisay hada marka ma ganacsatadeen oo dhama dambiilayaal waxa la rabaa eedaysanayaasha daalimiinta iyo ganacsatadeen oo wanaagsan in la kala saaro dadka qarankeena dambiga ka galay iyo dadkeena wanaagsan inay isku dhex darsanaadaan lama rabo waxa la rabaa hada ka bacdi hada hadlaysan wax muqdo media la yimaado oo Soomaaliya balid ku jira aragtiina commentiga nagu la wadaaga muqaalkaana si share garay oo la garay soo galad bayse wa application ku fududaynaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada qofka aad lacagta u direyso waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta hadii uu isticmaalo adeegyada EFC SAD Sahal MTN Mpesa iyo Halo Cash hadaba kala soo deg application ka bayse app store ka ama play store ka